Badhasabka Gabiley Muxuu Gabiley mudane Cabdi Qani Maxamuud jiire oo isagu taniyo intii loo soo magacaabay gobolka Gabiley ay soo tarayaan wax qabadyada kala duwan ee xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelinayso gudaha gobolka Gabiley ayaa maanta waxa uu Badhasabka gobolka Gabiley uu helay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland ay si wada jir ah u soo kormeereen wadada isku xidha magaalooyinka Kalabeer iyo Wajale Berbera Corridor taasi oo ah wada casri ah isla markaasina la dhigay daamurkii Badhasabka gobolka Gabiley Cabdi Qani Maxamuud jiro isagoo halkaasii kelmad ka jeediyay ayaa ka hadlay ahamiyadda ay wadadani u leedahay qaranka Soomaaliland iyo shacabka ku dhaqan magaalooyinka Gabiley Kalabeer iyo Wajale maadaama wadadani ay tahay buu yiri wada casri ah oo ay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan magaalooyinka Kalabeer iyo Wajale sidoo kale Badhasabka gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka sheekeeyay inay wadadani tahay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isla markaasina ay tahay wado casri ah oo loo aayi doono Badhasabka gobolka Gabiley Cabdi Qani Maxamuud jiro isagoo halkaasii ka hadlay ayaa yiri sida tan wasiir ku soo dhawow runtii gobolka Gabiley oo sidaad aragtay uu ka socdo mashruucii wadanka ugu ballaadhnaa ee Berbera Corridor kulli mashruucani waa mashruuc la mahadiyay oo isticmaalkiisii aan soo aragnay iminkana wuxuu u soo jeestay oo iminka maraya maanta Wajale ilaa Kalabeer oo ah halka dalka ugu muhiimsan waa marin muhiim ah oo isku xira Soomaaliland iyo Itoobiya magaalo ganacsiyeedkaas oo ah runtii meel ummadeena ama shacabka reer Soomaaliland iyo shacabka dowlad deegaanka aan diriska nahayba iyo dhammaan wadamada aan diriska nahayba ay ka adeegtaan isku keen xira runtii wadadani waxay isku xiri doontaa wadankeena iyo wadanka Itoobiya waana wada muhiim ah aad waxaan ugu mahadcelinaya runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo hortimintiisa barnaamijkiisu ay noqotay horumarka wadooyinka iyo shaqo abuurka runtii waa wax lagu farxo laguna faani karo waana wax la taaban karo maanta in aynu dul joogno kaabayaasha dhaqaalaha ee isku xidhay wadankeena runtii wadadan muhiimad gaar ah ayay dalkeena mudane wasiir u leedahay adiga iyo wasaaradaada iyo hay'adda wadooyinka iyo dhammaan tii waxaan idinka mahadcelinayaa runtii sida aad tahaydeeda u ilaashay in wax la sameeyo waa fudud tahay laakiin wax tayo leh la sameeyo runtii waa mas'uuliyad gaar ah marka kambaniga dhisaya iyo dhammaan tii idinka mahadcelinayaa ku soo dhow mudane wasiir gobolka Gabiley runtii mar hore iyo mar dambeba waxaan kaaga mahadcelinayaa imaatinkiina aad ba mahadsantiin خضر عبد عبد الله تلفزيون عالمي Baddacas24Tv دقم قناعسيد كوتشالي قبل كجبيلي ذهب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكاتو وحو حتى كوسو كردية إن مركا عاد لعق دريسو عاد كو بحين كارتو كار كاقا بانجيغا لمان حرومها ذهب شيل قارة ديرو abka dahab shiil waad kala soo tagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed